wafdi ballaaran uu hogaminayo guddoomiyaha guddiga gaarka arrimaha sharciga doorashooyinka baarlamaanka soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada baydhabo waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha baydhabo ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaana wafdiga intaasi kadib loo soo gelbiyey xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya halkaasi oo ay kula qaateen guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabduqaadir shariif sheekuna maye waxaana guddiga ku soo dhaweeyey magaalada baydhabo isagoona sheegay in muddada gaaban ay joogaan kulamo isla qaadan doonaan arrimaha shuruucda ee doorashada runtii waa idin sugaynay ka koonfur galbeed ahaana annaga kolley waa waxaan u malaynaa mudnaan iyo sharafay noo tahay inaan noqono meeshii ugu horreysay oo guddigu imaado marka waxaan rajaynayaa marka maalmaha nala joogtana marka xog badan wax annagana anfacayo naga maqan iyo wax idinka maqano insha allah oo tala aad ku darsan doonta inaan kala qaadano marka soo dhawaada annaga hadal badan hadda waa oo caadiyan annaga waxaan sameynaa marka hore dadka martidaan siinaa ayagaan ka dhurnaa ayagaan siinaa marka markaad nala hadashaan insha allah oo wada hadashaan baan annagana marka wixii kaloo kelimadaan ku darsan laakiin kolley hadalka ma dheereen waa daalantihiin nuux tan iyo shalay oo aniga iyo habdhowrihii baarlamaanka iyo dhowr xildhibaan ilaa shalay galabtii sagaal saac markaad noo gelisaan ku taagannahay marka alxamdulilah marka soo dhawaada guddoomiye cabdulaahi abuubakar xaaji guddoomiyaha guddiga gaarka arrimaha sharciga doorashooyinka baarlamaanka soomaaliya ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka ay u soo gaareen magaalada baydhabo waxaana ay sheegeen in ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan aad aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee walaalnimada ah ee xafaawada ku jirta oo nalogu soo dhaweeyey magaalada baydhabo iyo alaboorkeeda waana arrin aan sugaynay oo aan kusoo talagelaynay markaan soo socnayba sida isagana uu sheegay shaqadiina loo igmaday oo ahayd maamul goboleed inaan marno baydhabaan koonfur galbeed aan sababta ugu soo horumarinay in aan wanaag kala kulmayno si ay ugu daydaan maamul goboleedyada kalene sida halkan loogu soo dhaweeyey iyo kulley barnaamijyada dhici doona maalmaha soo socda oon rajaynayna in si fiican loo abaabuli doono inay ku daydaan oo iyagana ay waddadaasoo kala maraan aan ugu soo horumarnay madaxweynahooda iyo golahooda wasiirada iyo dadkooda oo dhan waa shacabkooda waa u mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo shalay ilaa maanta sidii naloo sugayey kolley annaga waxaan nahay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka sharcigaas oo guddiga uu geyn doono baarlamaanka kadibna aqalka sare loo gudbin doono marka waxaan ku qasbanaanay markii nala magacaabay inaan dadka sharciga u quseeya soomaali dhan u quseeya ay ka mid yihiin maamul goboleedyada inaan dhageysanno ra'yigooda waxay ku darsadaan siday wax u rabaan oo aan la dhihin annaga keligeen intaan qol galnay wax qorqorno oo meel geyna inaysan noqonin oo madaxda ugu sarreysa madaxweynaha wasiiradiisa baarlamaanka guddoomiyahooda civil society-ga waxaasoo dhan inaan sharcigan u bandhigno qaabkay u fikirayaan doorashada inay noqoto inaan warsanno oo kadib aan xogtaas aruurinaan bay dhaba u nimid maantii beri dambena kolley waa noqon doonaa jadwalka aad u tayd u yahay uu cariir u yahay annaga waqtigana la siiyaa keenayo oo aad u yar raggaana arkaysaan xildhibaanada waa labada bilooda fasaxa laga qaaday si nafurnimo ah inay ku shaqeeyaan oo labadan bil maadaama sharcigan uu yahay sharci doorashada waddan ka dhici doonta 2021 gogol u ah si haddii haddaan la isdooranin waxaa suuragala nabadgelyadii stabilitygii waddanka iyo wax problem badan inuu imaado annagana waa ogolaanay inaan fasaxa shaqayno oo waqti badan gelinno maamul goboleedyada marno dadka kaleo stakeholderska hay-adaha cilmi baarista iyo hoyooyinka iyo dhallinyarada
iyo gobolada wax oo dhan inaan dhageysanaan rabnaa shaqada u nimid horta waa shaqadaas weli waxaan rajaynaynaa ama aan ognahay in gacanna lagu siin doono resultigii ka soo baxane hadhow reer koonfur galbeed waxay rabeen inay meesha ka soo baxdo oo la noqonaan rabnaa oo mustaqbalka markaas kadib wax iyagay ugu yihiin doorasho ay ku aadaan ay ugu dareeraan waa isla joogaynaa baryahan ruumkana ruugno waldhibo ma jiraan mahadsantihiin xasan kulmiye afrax puntland tv baydhabo